dambalkaygu waa baaqe deftiisu waa guule nabad dhalatay weeyaane aydinkoo dhabibiyaysan dhumuciyoo lixaad sheegtay kumayaal sara u dhaafay kalifoorni iyo dayton minnesota soo dhaafa dhankastaba ka soo duula ingiriiska sii dhaafa dhadada iyo ceryaanta daruuraa ku soo dhuunta dhoolkiyoo hilaaciisa dhaqashiyoo aqoontiina bad ka soo dhigoo keena hoy dhaliyarooy dhaliyarooy toosa si waliba sii dhaanteeye ileen waad u dhalateene dhaxalkiini baa yaale dhulka hooya soo aada dhaleecada ka tira beesha waayahay dhalinyaradka dhulka hooya soo aada aad iyo aad waayahay runtii waa hees miro iyo weliba laxanka miraha iyo laxankeeda ku sameeyey miraha waxaa sameeyey afgaan cabdiraxmaan beyle maxaa la yihahdaa laxanka iyo muusigana iyo ku heestaanka baa anaa iskale aad iyo aad intaba waayahay sidii calwiikee waa ku mahad celinayaa runtii aqbalitaanka aad naga aqbashayn barnaamijkeena aan ku wacsuuno xaawalul adna sidoo kale aadbaad mahadsan tahay anaga iyo hubaaltii fiican iyo tiimkan ugu xiran way ku mahad celinayaan runtii waana u sharfan tahay aad iyo aad anna sidoo kale aad iyo aad ayaan micnaha taageeradeeda u salaamayaa waxaan leeyahay barnaamijkan oo keliya kuma ekaan doonto mar walbana micna waas la socon doonaa social media ayaan ka wada socon doonaa hubaal t v group hal hees oo aad jeclaan lahayd inaad nagu soo xarto okay hees micnaha uu qaaday mawliid hees allaw naxariista marxuunka oo la yidhaahdo dheefoolodhitooda tahay dhaqaala oo la dhoorte oo la dhoorta tahay dhabisi dhabankaay soo saar dhuubooy hayiga dheeraan abaayooy hayiga dheeraan dhugmale ruux jecel dhibaayo dhaadhaan camale dhulka xataa waa fadhiisahaye mayii dhaami kartaa dhibaatadaan mayii dhaami kartaa dhulka inteen ku dhigaa oo dhaxanta kaaga dhowraa dhulkaa dhigina kor waayahay sidii calwiinka waa mahadsan tahay aad iyo aad xaawalul adna sidoo kale iyo sidoo kale inaad barnaamijkan kuga casuuno aad iyo aad shukran cafwan dhammaan waxaa leeyahay dhalinyarada naga duubtay iyagana waa mahad celinaynaa mas-uulka amba micnaha meesha iyo shaqaalaheeda waxaan leenahay aad iyo aad isku soo noqosho wacan aad iyo aad maareya tiyaarka oo maareyaheega waxaan leeyahay jiro joog balanta waxaa ogaanaysaa balanta afraxamaran kugu sheega waxaa ogaanaysaa balantii micnaha oo aad ii soo dirtay inaan balantaada kuu oofiyo sidaas mudana ma arayay markhaatina xaawaluula iga wiliba micnaha kaamirmaanadana joogo kaamirmaanada naga duubeen aad iyo aad wanguur waxaan rajeynaa inay gaarto fariintaada insha allah annagana waan u mahad celinayaa maareyaha guud iyo runtii nin ixtiraam badan aanu hayno waaye aad iyo aad wanguur waa mahadsan tahay adigana sida aad isugu xilqaantiin fanka soomaaliya lasoo noolay aad mahadsan tahay guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka hal abuur waxaanu mahad celinayaa fanaanka soomaaliyeed iyo sidoo kale musiishanka soomaaliyeed ee sidii calwiikey oo barnaamijka toddobaadkan igala soo muuqday aniga ismaaciil iyo cadaawo waxaan idinkaga tegaynaa
كلنا كنا كنحجة أمان الله أمان الرسول.